wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la wareegay qalab lagaga hortegi doono ayax saameeyay gobolka Daadmareed, halkaas oo ay maalinta berri ah wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ay ka bilaabi doonto hawlgallo lagu dabarjaraayo ayaxaasi. Waxaana uga horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo arrintaasi faahfaahiyay. Halkaas runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay-adda Wilfishan oo runtii ah hay-adda aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaarad beerahan. Qalabka oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn, saad ogtihiin runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay. Culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay-adaha wada shaqaynta leen ee faraha badan leh hay-addana ka mid tahay. Hay-ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka gudoonno, aanu ugu shaqayno shacabka iyaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay-adda Wilfishan ugu mahad celinayaa runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay 7 haamood ku jiraan oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 5-30 shay oo iyakuna ah kuwii difaacayay sunta aanu ayaxa ku buufinayno. Qofka markaa buufinaya ka difaacayay oo iyaguna runtii nagu cusoo maanta inoo keeneen, iyo 5-30 taandho oo ah 5-30 tiimka baxaya maanta ayay baxayaan. Hadda inka ugu joogan wasaaradda baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaar tahay hadday baxayaan, waxayna ka hawlgalayaan gobolka Daadmareer magaalada Oodweyne iyo eryada Barco ayay ka hawlgeli doonaan. Qolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah. Laakiin targetka halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne weeye, waa 6 tiim weeye, 6 tiim ba hadday bixi doonaan insha Allah. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda World Vision, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa ayuu xuwaa masiibo aad u ballaaran. Waxaad moodaa beryahan in masiibooyinka ay soo bateen waxaa jirta in iyadoo COVID-19 fayraskii dadku ay ku jiraan, in haddana ayixii dhibaatada ayaxa, haddana dhibaato kale oo iyadana daadadkii, inkastoona wax dhibaato weyn aana keenin. Marka waxaad moodaa masiibooyinku inay fara badan yihiin, laga wada shaqaynayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fudaydiyo. Hawshan ayaxa ayuu wuxuu saameyn ku leeyahay wax soo saarka iyo calafka, wuxuu saameyn ku leeyahay xoolo dhaqatada, wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada kala duwan. Qalabkaasi waa qalab aad u kala duwan sida Ibrahim sheegay. Qalabkaasi wuxuu ka mid noqon doonaa oo aan ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha, aynu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ee kula tacaalayso ayaxan. Inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaan isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagar la'aanta ay nagula shaqeeyeen, hadday noqoto qalabka soo degistiisii, hadday noqoto cashuur dhaafkii, oo weliba waqti aad u gaaban ay nagu soo sameeyeen, iyagoo wasiirku si gaar ah uu la hadlayay wasaaradda maaliyadda inay fudaydiso hawshan maadaama ay tahay hawl emergency ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin waxqabadka iyo wada shaqayntaas. Xariirka Star Television ka Star Hargeysa.